magaalada garow ee caasimadda dowladda puntland maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey wafdi simaa oo isugu jira qaar ka mid ah simada dhaqanka puntland iyo dowlad degaanka soomaalida etoobiya kuwaasoo safaro ugu maqnaa magaalada muqdisho iyo dalka kenya isimada ayaa muddooyinkan ku howlanaa dhammaystirka heshiiskii la dhex dhigay beelaha ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka sool oo ay ka mid tahay colaadii deegaanka dhumay taas oo xal waara laga gaaray wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha garow ku soo dhaweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada puntland ku matala dowladda federaalk ee soomaaliya maamulka gobolka nugaalkan degmada garow ee saraakiisha amniga iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ugu horeyn duqa caasimada garow ee axmed siciid muuse oo ka hadlay goobta ayaa isimada ku soo dhaweeyey magaalada garow ee caasimada puntland maanta waxaa farxad noo ah inaan halkan kusoo dhaweynay isimadii ku maqnaa nairobi ee ka shaqaynaya nabadaynta beelaha walaalaha ah islaan ciise islaan maxamed iyo garaad dool garaad kulmiye garaad wiilwaal ay ugu mudnaayeen iyo ugaas axmed yuusuf ismaaciil iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday ee hawshan kala shaqaynayey aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa waxaan idin leenahay soo dhowaada mar labaad maqnaanshayaad naga maqnaydeen maanta halkan waxaa isugu yimi mas-uuliyiin aada u tiro badan oo soo dhoweyntiinna u timi dhinaca kale islaan ciise islaan maxamed islaan muuse ayaa ka warbixiyey ujeeddada safaradii ay ku tageen magaalooyinka muqdisho iyo nairobi waxa uuna islaanku uu ka mahad celiyey qaabka wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada garow ee caasimada dowladda puntland aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadkiina soomaaliyeed ama reer puntland ama maanta garowga nagu soo dhoweeyey aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin ugu faraxsannahay sida qaymaha leh oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweyseen intaa kadib intii aanu maqnayn qayb ka mida waxaanu joognay muqdisho oo ah caasimaddii soomaaliya qayb ka midana waxaan joognay nairobi oo caasimadda kenya ah nabad iyo naxariis ilaah leeyahay baa labadaba joogtay dadkii islaamka ahaa ama ehelka ahaa ama soomaaliya ahaa wixii ayna soo fareen waxay ahayd salaan aanu keenno inta aanu ku soo soconno inaad naga guddoontaan waa rabnaa ducaana way ku darayeen annaguna haddee wardhafoor buu ku yaalo oogadayadaa idiin warramaysa quruxda iyo wanaagga ka muuqda intii kaloo aanu la kulannay oo socodka iyaguna ahaana iyaduna way ka sii qarsoon tahay oo way ka sii fiican tahay haddee intaasaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin axmed maxamed cabdiraxmaan warbaahinta dowladda puntland garowe